الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سودة وذا ولا ليال سودة وذا بركلن كينا حلبة بودكاست. ما أنت موضوع عن أي نوذاج دورنا، وموضوع رنتي مهمة. وحبذنا الدواء والنقطة دورنا مشاكلات فربذنا أو إنجاح يستدنك وقتها يهول غبت كينا. موضوع إن ما أنت أي نوذاج دورنا وحلا يلا هذا حركة شني طبعاً كدقيقة. بالوحن السويدين دونا حير كان شان انتوان كدقيقة محوية هاي سيدي بوسة وشاقية سودو كلمة تيران تلابوية لقادي كروسي حير كان لو طبخو بالوحن وداقي دونا حير كان وحاوية هاي سودو كلا حير كان سيدو وشاقية ايو تلابوية كوكو ساعدية اناد حير كان دغن قليسو وعادك شاقيسو وحياباها وقوب بدن يقفكو بنا ادن كاو ديدو انو هرو صعد سمايو اما او هرو مر سمايو أما سيدا سيلا ما يبدأ بشقة ودوني إنه قبطه وكمل يدلين وياه حكم هذا إنه دبر دوا وحيابها دبر دجا شدنا وحيابها قف كعريامية إنه نقض قف كقف عصو صار له وحلاقي يا با إن قرشيال يو همية فربضنا هذا الحيد سنوات كله قد سن سنة دول بين القرش دي جسته برس قرش حاجة أنا أتكلم بين وعاد دبر دكتو وعاد بلا يو أختي كله يذكر ريحه تحسن واحد كوكو كان تاع إنه فكر كاجو عريامه وحصو صار كاجو عريامه oo aad horumar nololeed yeelan weydo inta ugu badan aadmigu sidiisaba in ma jecla dhibta waxaan iska jecelahay inaan shaqeeyo fudud aanu qabano taasina waxay nagu keentaa inaanu gaari weyno waxa aanu doonayno iyo halka hamigeenu u taagan yahay inta ugu badan marka marxaladano kale la soo istaago dadka waxa kala taga hamiga iyo waxa ay doonayaan iyo ficilada ay sameeyaan hadiina ay iswaafaq waayaan hamigaaga iyo ficilada aad sameeyayso waxweeyaan talaabo ma qaadaysid sababtu ku tahay waxweeyaan waxa aan is waafaqayn waxa aad doonayso iyo ficilada aad sameeyayso waa talaabada aad qaadayso waa inay ku gaarsiinayso hadafka weynaad leedahay hadii talaabooyinka aad qaadayso ee nololeed ay ku gaarsiin waayaan hadafka weyn ee aad leedahay khasab weeye waa inaad bedesha laakiin inaga cudurrada ugu badan ee ina haysta waxa kamida inaynu wax kasta dib u dhigno tusaalana kala qofku waxa uu doonayaa inuu wax barto waxbarashadu xoranaya sanadka dambe ayaan luqada ingiriisida baran doona sanadka dambe ayaan luqada carabiga baran doona sanadka dambe ayaan waxa sameyn doona sanadka dambe ayaan jaamacad gali doona bisha dambe ayaan waxa sameyn doona assignment ka maalinta ugu dambeysan ka shaqeyn doona shaqada waxaan xirayn doona sanadka dambe سنة كذا مو ماشقة تجي دونا بلاها يعني وح كسر وح يكون رحنا سنة كذا تنبه أما بلاها دم أما معنى تنبه مركا موضوع عن بريين تاع ووح نلش بني آدم كسيد هذا بالله في القري إنجو كريا كصوم عليهن دغن ملهن لكن أرين تندي بدي جدا أما بريين تاع ووح برشدة عالم كورنا إنه خلاص ما ناي سيدا استردد مركي علماء وح بعدا أما ضد كان أنت بدن وح دبج لايب وح بعدا مشاكلات كان حلو في هذه وحي سكودا يا سيدي با مشاكلات كان بروكاستينيشن كا تبدي قشطه ما شاء الله صار كرا ومدنا دول لو هي الكرا ما دام وحا اوو بدن ددكا ماركاي علم بارس بدن لسميي لو غادي ددكو هدفيدود وحيابها اي رومين وايان اني تحي دبد قشطه وقف ولبا ودونيو هاوشا ومانت هي ان بريهيو او بري دي بغو ريحو سادن بدي بغو ريحو معناتو كو سيكتي دي بغو ريحو سنهدن بدي بغو ريحو تاسنا قفكو waxay ku keentaa cudur ah inuu qofku dhaqaaqo waayo en waxa muhiima qofku hadaba si uu uga baxo procrastination ka waa inuu talaabooyin door qaado talaabada maanta aynu wadaagi doono ee xeerkan 15 daqiiqo waa xeerarka ugu sahlan ee la tijaabiyay ee tijaabada practical ka amray ee isla sheekayna lagu guuleystay dad badan ay kaga baxeen dhibaatadan ama mashaakilaadkan embriyeenta ama dib u dhigista arintan marka laga hadlayo hadaba qofku waxa uu baahan yahay wax dhaqaajiya oo dira si uu qofku ugu dhirido inuu wax sameeyo wax noloshiisa wax u tarayo uu sameeyo oo uu ku dhirido hadafyada iyo ajendayaasha nololeed uu leeyahay khasab waxa ah qofku inuu helo wax ku riixa hadafka nololeed uu doonayo inu gaaro mowduucan aynu maanta wadaagi doonaana waa ka xalka u noqon doona ama waa ku noqon doona drive-ka koobaad ee ku dhaqaajiya kuna geeyo waxa aad u baahan tahay kaana dhaqaajiya halka aad taagantahay kuna gaarsiiyo halka aad doonayso hadaba waxa la yiraahdaa gaariga marka uu dabeelo uu ino sheermi waayo dad baa loo yeeraayo waxa la yiraahdaa ila riixa ila daafadeeya
دقيقه الريح وجدده او وينين لغله يها waxaa weyn inay deynabadu dhaqaaqdo si baytirigu dab u xiro sidaas la mid ah marka qofku bini'aadanka wuxuu u baahan yahay isaguna shidaal shidaalka uu baahan yahay waa shidaal ruuxeed oo ah in naftiisa la tarbiyadeeyo si uu awood ugu yeesho waxa uu doonayo inuu gaaro hadaba si aad u joojiso dib u dhigashada ama birriyeynta dibaatadan birriyeynta aad u joojiso waxaad u baahan tahay inaad xeerkan isticmaasho xeerkan waxa uu xal u yahay mushkiladda dib u dhigashada oo xeerkan waxa ugu weyn ee uu dabaqayaa waxa weeye naftaada waxaad u balan qaadaysaa inaad qaban doonto muddo 15 daqiiqo ah hawl muhiim ah 15 ka daqiiqo marka ay dhamaatona aad hawsha joojin doontid hadaba waxa ugu horeeyay aan isweydiinayna waxa weeye xeerkan 15 ka daqiiqo maxaa u tilmaamaya 15 minute rule muxuu ka hadlayaa muxuu tilmaamaya xeerkan waxa uu tilmaamaya 15 daqiiqo oo maalin kasta ah ayaa kaaga filan adiga oo aan dib dareemin in aad si lama filaan ah u gaadho ama uga mid dhaliso yool nololeed oo aad lahayd tusaale ahaan 15 daqiiqo aad maalin kasta u gaariyeesho waxbarashada iyo diyaar garowga naftaada aad ku hormarinayso waxay ku suurtagelinaysaa inaad sanad gudahi ku aragto isbeddel la taaban karo oo runtii aad ku farxado waxa taas la mid ah maalin kasta oo aad 15 daqiiqo oo kaliya akhrido qoraal dhiirigelin xiise ama firfircooni gelinaya maskaxdaada sanad gudahi waxa aad isbeddel ku arkaysaa fahamkaaga oo ballaaranaya iyo maskax furnaan weyn haddii aad maalin kasta 15 daqiiqo oo kaliya qoraal macna leh aad akhrido oo hal mowduuc diirada saaraya saddex maalmood gudahood waxa aad ku qori kartaa maqaal xiise leh haddii aad sanad ururisona waxa aad baalifi kartaa buug bal hadda fahamka aan soo dhaweeyo 15 daqiiqo waxaad ku akhri kartaa 5 warqadood oo u dhiganta 10 buug oo Qur'aanka Kariimka ka mid ah tusaale ahaan oo kale Qur'aanka Kariimka kitaabka Qur'aanka Kariimka ay waxa uu ka kooban yahay 604 buug sida caadiga ah 604 buug ee Qur'aanka Kariimka ka mid ah haddii aad 15 daqiiqo oo kaliya aad u qoondayso maalin kasta waxaad kitaabka Qur'aanka Kariimka ah dhameystiri kartaa 2 bilood ba hal mar taasina waa wax waxtar leh runtii isla markaana ka saari doonta ciid badan oo dhanka waqtigaad ka dareemaysay waxa laga yaabaa hamigaagu inuu ahaa inaad sanadkii dhowr jeer Qur'aanka Kariimka aad dhamayso laakiin tani waxay kuu fududeynaysaa ama ay kuu soo dhaweynaysaa aragtidani inaad maalin kasta 15 daqiiqo oo kaliya kitaabka Qur'aanka Kariimka aad la saaxiibto kana akhrido 5 warqadood oo u dhiganta 10 buug sidaas daraadeed waxaad ku dhameystiri kartaa Qur'aanka Kariimka bil walba hal mar aragtidan waa waxyaabaha aad iyo aad iyo ay waxtarka ugu leedahay arrimahan oo kale marka laga hadlayo ee qofka runtii xiisa gelinaya anoo markii aan aragtidan aan akhriyay runtii waxay ahayd waqti aan aad ugu badnayd inaan wax dib u dhigto oo naftayda disiplinkeeda ama tarbiyadeenteedu aad ugu adkaa ama waxa aan doonayo inaan ka gungaaro ay ugu adkayd xeerka 15 daqiiqo faa'iidadiisu intaas oo kaliya ma aha balse maalin kasta aad 15 daqiiqo u qoondayso hawl aad qabanayso waxay kobcinaysaa way kor u qaadaysaa awooddaada go'aan qaadashada sidoo kale waxay kor u qaadaysaa awooddaad u leedahay inaad naftaada xakamayso iyo maaraynta noloshaada gaarka ah sida caadiga maalintu waxay ka kooban tahay 1440 daqiiqo sidaas awgeed 15 daqiiqo waxay u dhigantaa in bishii dhan hawsha aad qabato 7 saacadood iyo bad kaliya tah ay noqoto haddii aad sanadka eegtona waxay noqonaysaa 4 maalmood oo kaliya tah sanadkii oo dhan laakiin daraasado farabadan oo la tijaabiyay 15 daqiiqo ee qofku maalin walba u qoondaynayo hawl qabad gaara waxay noqotay mid faa'iido leh wax badan dadkii sameeyay markii ay ku dhaqmeen ee ay dhaqan geliyeen wax badan noloshooda ku soo kordhiyay bal hadda waxaad qiyaastaa ficil yar yar oo kooban oo isu tagay waxyaabaha cajaayibta ah ee dhalin karaan waxaa jira buug kale oo la yiraahdo Atomic Habit kaasoo ka hadlaya caadooyinka yaryar sida ay qofka noloshiisa iyo hawlqabadkiisa ay saameyn ugu yeelan karaan isla markaana uga dhigi karaan qof guuleysta wax kasta uu doonayo ka dhabayn kara si fududno u weelayn kara oo ku gaari kara natiijo aad uga farxisa qofka buuggaasna waa buugta aad iyo aad ka cajiibka ah xeerkan 15 daqiiqo oo laga qoray buug iyo mawaadiic aad iyo aad u fara badan oo faahfaahsan xeerkan 15 daqiiqo oo laga qoray buug aad iyo aad u fara badan iyo maqaalo tiro badan oo faahfaahin fiican ka bixinaya waxa markii ugu horeysay 2001 curiyay nin la yiraahdo David Allen
oo khabiir mareekan ah isla markaana cilmi baaris badan ku sameeyay awoodda wax soo saarka qofku yeelan karo. Bugis la yiraahdo Getting Things dhan ayuu ku doodayaa in caqabadaha ugu waaweyn ee wax soo saarka qofka hor isteega ay tahay dhaqaaqa koobaad iyo ku dhirashada. Haddii uu qofku taas ka gudbana ay fududahay qofku inuu hawshaas uu u baahan yahay uu sii wado. Khabir David Allen waxa uu ku talinayaa sida ugu fudud ee qofka wax soo saarkiisa kor loogu qaadi karaa inay tahay in shaqada loo jejebiyo qaybo midkiiba 15 daqiiqo lagu dhameystirayo. Tusaale ahaan 15 daqiiqo waxbarasho iyo daraasayn ah, 15 daqiiqo oo shaqo guriya, 15 daqiiqo oo jimicsi ah, 15 daqiiqo oo shaqooyin kale oo aad u baahan tahay inaad qabato, ilaa iyo dee adigu waxaad u baahan tahay ayaad ka dhigan kartaa waqtigaaga inaad ku jijibin kartaa. Marka 15 daqiiqo oo kastaana ay dhammaato buu leeyahay waa inaad break qaadataa, yacni waa inaad qaadato brief yar qaadato kabacdi deetana aad soo noqoto oo 15 daqiiqo oo kale aad hawlqabad ku samaysaa. Khabiirkan David Allen wuxuu sidoo kale caan ku yahay khudbado aad iyo aad u tiro badan oo la xidhiidha dhankan mawaadiicdan runtii ka hadlaya procrastination-ka ama dib u dhigashada. Bugisan la yidhaahdo Getting Things dhanna waxaba uu noqday mabaadii loo baahan yahay qofku inuu hawlqabadkiisa ay u fududeeyaan. Sababtu ku tahay waxaa ku jira mawduucan iyo mawaadiic kale oo dhigiisa isla jeerkaana qofku u baahan yahay inay u noqdaan driveriska koobaad ee qofkan dhaqaajiya. Waa khasab qofku inuu helo wax daafadeeya marka uu koobaad ee uu doonayo inuu hawl qabto. Dhanka fiisikiska marka laga hadlayo waxaa jira wax la yidhaahdo momentum. Daafadeyn baan filaya af Soomaali inay noqonaysay waa inuu helo qofku markaa daafadeyn firfircooni ku riixaysa qofku inuu hawl qabto. Waxaa jira buug kale oo qoray nin la yidhaahdo qora Brain Tracy oo la yidhaahdo Eat That Frog oo uu kaga hadlayo qofku sida uu kaga bixi karo procrastination-ka. Waxaana uu soo qaadanayaa 22 hab oo looga gudbi karo lagagana bixi karo oo lagu jebin karo derbigan dib u dhigashada ama derbigan runtii biriyeynta ee qofka u diida inuu hore u dhaqaaqo ama hawl u si fudud ku qabto. Haddaba mawduuceenan maanta ee 15 daqiiqo ee xeerkan 15 daqiiqo waxaanu ku soo gabagabeyneynaa. Maxaynu u baahanahay haddaba si aynu u dhaqangelino xeerkan 15 daqiiqo? Waxaan kula wadaagayaa 3 tallaabo oo keliya inaad qaado si aad xeerkan u dhaqangeliso oo aad uga faa'iidaysato. Waxa aad u baahan tahay 3 dariiqo oo keliya inaad qaado. Dariiqada koowaad ee lagaaga baahan yahay inaad qaado waxa ay tahay dooro hal waxqabad ama hal activity, ha ahaato mid cusub ama mid aad dib u dhigi jirtay, hadba ka ahaato tallaabada koowaad ee lagaaga baahan yahay waxa weeye waa inaad doorato. Tallaabada labaad ee lagaaga baahan yahay waxa weeye inaad saacadda ku xidhato 15 daqiiqo caalamka inuu kugu yeedho 15 daqiiqo markay dhamaadaan. Tallaabada saddexaad ee lagaaga baahan yahay waxa weeye ku shaqee 15 daqiiqo hawsha aad dooratay ilaa iyo inta ay saacaddu ka qaylinayso. 15 daqiiqo ee aad moobilkaaga ku buuxsatay, inta 15 daqiiqo aad ku guda jirto diiradaadu ha saaraato hawsha aad u asayn garaysay ama waad u cayintay inaad ku qabato 15 daqiiqo. Tarkiiskaagana ama focuskaaga waa inaad saarto 15 daqiiqo hawsheed qabanaysay si ay u noqoto mid waxtar lehna. Waa inaanad 15 daqiiqo ogolaan inay wax kaasoo dhex galaan. Wax kasta oo ku carqaladaynayo distraction iskugu ah oo kuu keenaya mashaakilaad waa inaad ka fogaato si ay hawshan u noqoto mid taabagal ah ama xeerkan uu noqdo mid aad dabaqdo oo aad dhaqangeliso. Waa inaad 3 tallaabo qaadaa. Si kooban haddii aan u soo dulmaro, tallaabada koowaad waxay ahayd inaad si gaar ah u doorato hawsha gaarka ah ee doonayso inaad qabato ama hawsha aad dib u dhigto. Tallaabada labaad waxay tahay inaad moobilkaaga 15 daqiiqo aad ku buuxsato si ay kugu qariso waqtiga ay gaadho. Tallaabada saddexaad ee aanu tilmaamnay waxay ahayd ku shaqee 15 daqiiqo hawsha aad dooratay ilaa iyo inta ay saacaddu ka qaylinayso. Intaa wixii ka soo sokeeyana wax hawlo oo kale ha qabanin, hadday taleefan noqoto, hadday net aad iyo internet iyo qad aad iyagaysoo ay noqoto. Ugu dambeyn, mawduucan haddii aad sidiisa u dabaqtid oo aad naftaada ku tarbiyadaysid waa mawduucan hubo inuu wax badan noloshaada ka tari doono. Inta ugu badan buwaagta la qoro hadday inaga dhexdeena noqoto, ummadda umamka islaamka hadday dhexdooda noqoto iyo ummaddan islaamka ahinba haddii ay noqoto, waxyaabaha ugu badan ee daraasadaha laga sameeyey, kutubta laga qoray ama mawaadiic laga diyaariyey laga duubay waxa weeyaan mawduuca dib u dhigashada ama tarbiyadaynta nafta la yidhaahdo.
بوق بيتر من القيم للجوزي وقري والله إرادة تربيضين تنفته بوق قاسي سقنا وحبضا أيون رش على كتر الدونا سر روحينا يسي مادينا يسي دينينا أنت بقول هذا الدونا وحبضا أيو بوق قاسينا إنها قفور الدونا سبب تقولين أن تاني دين كلات لين يحويه تربيضين تنفته ووح أذك إن النفط هذا أت كتر بيديسه وح أدوه أدونيسه وأت كسر شيده أما بأت كسره جاميسه وح يدو دونيسه وأهودي ذا إنا راضو خطوة واحدة وحين أبا هنتاي إن الوقت يسيس وح كسره ونعكسن وحقاتهم وقتي سد استردد نفط هذا مركع أتر بيديسه وإن القوانين يحرر أدوه شيسه أي راضو حدي أنا القوانين يحرر أي رعدو أنا دودي كن إيدا أي قوانين تدا يحرر كدا حودي دا يوح أي تعشى أي كدوانا نيسا كمري نيسا موضوع أنا نيتا سيام كسوق بجبيني يا وقدم بين حدي أنا هل كن سوق جادو أنا ظهري نولد شو جنا أنا نقص صبيرين كنال كنان هالبيك بركاس إن تقص صبير تو أتصاب سكريب صارتو لنا سي وداكتو أصعب تدا سيدو كلها إلا وين قيب تفعل هذا إن نقوله وداكتو سؤالها عذقبته يعني إنه أبا هنا هاي إنه نقرفينه سيدو كلنا وحيابه هو وين بوديجستك هو كنا إسكت ضي إن قيب تفعل هذا تقوله سوداكتو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.